السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أصحابك وحران جلال كينا جنال كددوينها يوتيوب دونيدان أي نجوغنو أيا وحان نغلان نول داد تاجرين أهو إلهي سبحانه وتعالى أو داقي العق وحاجر داد ملايين دولار كبحية أو كيبسد وحيابة أن نفعي ولهين حقا دين عكلان أي دونيدا كنو ليهين داد أي كو أدك تايين أهلان بيان نظيفة يعبان إسكار دافة أي بيا أسكاك أهو دينتا أي كو أهلان سي أدك وحي نو جنال كددوينها سبسكرايب سار أو كسو بير حامد بن عبدان النهيان وميد كميدة أفراد دا قويس كحكومة أبو الضبي نين كان أياس دو كلان وحاو كميدية الشخصيات كأوغو تاجر سان عالمك حتى بان نين كان أيان وحاو ليميد فكرت عجيب أو انده عالمك سيقار أو سوجيدتي كد مركو قوان سادي إنو يبسدو جسيرة دان أويساك خاسوا انتا سيولي بكما وسان إيكان أو وحاو دل بدي إن جسيرة داسل وحار دو مقي عيسى أو كقران فرلاتين أو آذوا وين iyadoo xuruufta dhan loo qoday godad waaweyn oo biyo fariisto xuruuftan ayaa waxa loo qoray hab farsameysan oo adag tahay in la masaxo iyadoo isla markaana uu ku bixiyo kharashaado badan muhiimadda oo ka damacsanana waxay ahayd in magaciisa laga akhrin karo dayaxa dushiisa iyadoo isla markaasina uu qoraalkaasi noqday qoraalka kaliya ee hawada sare laga soo akhrin karo guriga lagu dhisay halka bilyan ee dollar waxa uu go'aansaday bilyaneerka dalka Hindiya ugu taajirsan ee lagu magacaabo Mukesh Ambani oo ay hantidiisa kor u dhaafayso 84 bilyan oo dollar ayaa waxa uu go'aansaday inuu hantidiisa ku bixiyo dhis guri isaga khaas u ah gurigaasi oo ah fooq aad u dheer oo ka kooban 72 dabaq dhiskan ayaa markii la dhisay waxa ku baxay kharash gaaraya 1 bilyan oo dollar dhiskan ayaa gudihiisa waxa ka shaqeeya in ka badan 600 oo shaqaale 2013 ayaa shirkadda lagu magacaabay Toilet Paperman oo ah shirkad Australian ah oo soo saarta waraaqaha loo adeegsado musqusha ayaa waxa ay soo saartay nooc cusub oo kamid ah waraaqahaasi kaasi oo u badankiisu ka koobnaa dahab shirkadan ayaa hadda waxa ay ku tilmaantay noocan cusub in uu jilicsan yahay isla markaana isticmaalkiisu una dhib badnayn loona isticmaali karo sida noocyada kale caadiga hadaba farqiga u dhexeeya noocan iyo noocyada kale caadiga ayaa waxa uu yahay noocan noocyada kale waxa uu ka qaalisan yahay 1,300,000 iyo 76,000 oo dollarka Mareykanka kuma nadiifin iyo in ka badan intay kuwa kale ku nadiifiyaan haddaba muqaalada waxa noocaas ah ee qiimaha intaa ay la ku fadhiyaan la iibsanayo dabcan waxa iibsaday dad aad u tiro badan qaarkood ayaa u iibsaday si ay u isticmaalaan xagga qaar kalena u iibsadeen inay dad kale hadiyad qaali ah uga dhigaan bal fiiri khasaarada intaa leeg dadkaasi waxay ugu tala galeen kharash ka badan 1,000,000 oo dollar in ay suuliyo ku shubaan ninkan ayaa marka uu sameynayay waxa uu hubay isagoona wax shaki ah ka qabin inay iman doonaan dad ka iibsan doona lacagta intaa lagna ku bixin doona ugu dambeyn aad iyo aad ugu mahadsan tahay waxaadina intaas ayuu maanta barnaamijkeena ku yagay intaanu barnaamijyada dhameystirku min doonaba assalaamu calaykum waraxmatullaahi ta'aala wa barakaatuh wixii noo channel ka dadweynaha subscribe saar oo ku soo biir